wanaagsan dhegaystayaal guud ahaan dunida muslimka waxaa maanta dadku ay u dabaaldegayaan ciidda ciidul adxa oo ah mid ka mid ah labada ciidood ee muslimiinta ciiddan oo sidoo kale loo yaqaano ciidda xajka ayaa sanadka wax badan ka duwan ciidihii hore waxaa markaasi la xadiday tirada muslimiinta gudanaysa waajibaadka xajka ee sanadkan cudurka corona awgii haddaba bal aanu eegno sida deegaanada soomaalida looga ciiday aanu ka horeyno caasimadda soomaaliya ee muqdisho waxaa khadka iminka si toos ugu jira wariyaha BBC-da ibraahim maxamed aadan ibraahim ciid wanaagsan bal inooga warasaaka magaalada muqdisho iyo dadka sida ay ugu dareereen ciidda axmedow adiga iyo asxaabta kale ee b b c daba ciid wanaagsan sidaad hadda maqlaysaba masaajidda magaalada iyo fagaarayaashaba waxaa ka socota takbiirta salaada ciidda iyadoo kumanaan dadweyneaha ay isugu imaanayaan magaalada masaajidda ku yaalla iyo sidoo kale fagaarayaasha loogu talagalay in salaada ciidda lagu tukado markaad dibadda u baxdo waxaad arkaysaa waalidiin caruurtooda gacmaha haya oo u socda goobaha salaada kadibna waxaa la filaya inay goobaha loo dalxiistaga ee magaalada ku yaalla in ay u tamash la tagaan madaxda dowladda federaalka ayaa ilaa xalay ilaa saaka hambalyo qalabka warbaahinta uga dirayay dadweynaha oo ku aadan munaasabadda ciidul adxa iyadoo dadweynuhuna ay isu hambalyanayeen xalay waxaad moodaa magaalada inaan laga seexan oo ilaa waagu ka baryayeyba gawaarida hoonkooda iyo qeyladooda ayaad ka maqlaysay wadooyinka magaalada waxaa camirnaa suuqyada dharka caruurta lagu iibiyo sidoo kale goobaha gabdhaha lagu qurxiyo iyo raysalayaasha timuhu ay tinta ka jirtaan guud ahaan labadii maalmood ee ugu dambeysay mashquulka ayaa magaalada ka jiray suuqyada xoolaha lagu iibiyo ayaa iyana aad mashquul u ahaa shalay ilaa daraad oo weliba qiimo kor ayaa laga arki karay xoolaha gaar ahaan ariga oo suuqyada aad qaali u noqday maalmihii shalay ilaa daraad ilaa saaka marka dabcan maanta waxay uga duwan tahay ciiddii hore waa ciid dadku ay hilbo badan cuni doonaan ood arkayso in guryaha hortooda ay ku xiran yihiin ari fara badan oo ay doonayaan inay axmedow saaka qashaan marka waxaan umalaynaya aad iyo aad waxaan intaan u raacisaa bal ibraahim gobolka mudug maalmihii ugu dambeeyay waxaa ka jiray dagaalo iyadoo maanta ay tahay haddana maalin ciida bal xaaladda ka waran gobolkaasi wararka aad ka helayso axmedo waa sidaad sheegto shalay iyo daraadba dagaalo culus ayaa laga soo sheegay qaybo ka mida gobolka mudug gaar ahaan dagaalkii shalay cuslaa wuxuu ka dhacay qeycad oo qiyaastii 8 kilomitr u jirta deegaanka bacaad weyn ee gobolka mudug maalintii ka horreysay ilaa shalayna waxay dagaalo ka dhacayeen aagag u dhexeeya xilabi iyo camaara waxaa halkaas dagaalo culus ku dhex marayeen ciidamada dowladda iyo galmudug oo dhinac ah iyo al-shabaab laakiin saaka wax iska horimaadyo ah oo lasoo wariyey ma jiraan gobolka mudug wuxuu ka mid yahay meelaha saaki laga ciidayo iyo gobolada kale ee koonfurta iyo bartamaha laakiin isaga waxaa u dheeraa in shalay ilaa daraad ay qalalaasa iyo dagaalla ka socdeen aagagaasi marka saaki wax iska horimaadyo ah oo lasoo wariyey ma jirto dadka deegaanadaasina waxay aadeen masaajidda si ay u gutaan tukashada salaada ciidda carafo axmedow ibraahim ciid wanaagsan waa inoo hilibka kaasi wuxuu ahaa wariyaha BBC-da wanaagsan axmedow wariyaha BBC-da magaalada muqdisho ayuu ahaa ibraahim maxamed aadan oo khadka si toosa ugu jiray aad ayuu u mahadsan yahay muqdisho iyo sida looga ciiday ayuu markaasi inooga warramayay bal haddana aanu aadno magaalada garoway xarunta maamulka maamul goboleedka Puntland wariye axmed cawil jaamac ayaan goor dhow iga warramay sida ay dadka ugu soo baxeen ciidda ciidul adxa axmed sida dunida islaamka inteeda kale guud ahaan caasimada jabuuti iyo gobolada kale ee dalkan jabuuti waxaa laga dareemayay diyaargarowga munaasabadda ciidda ciidul adxa dadku waxa ay ilaa iyo xalay aad ugu qulqulayeen suuqyada si ay u soo iibsadaan dharka cusub ee ciidda ay uga qayb galayaan islamarkaana ay kula farxayaan dunida kale ee islaamka tan iyo xalay waxa ay ahaayeen iyo intii ka horreysayba suuqyada magaalada caasimada jabuuti mid aad u camiran jaxmad badanna ay ka jirto iyada oo aad arkaysay caruur haween iyo waayeelba oo gadanaya dharkii kala duwanaaye munaasabadda cidda ay uga qayb qaadanayeen saaka waxaa ka baxaya masaajidda kala duwan ee dalkan jabuuti tadbiirta lagu talagalay salaada cidda iyada oo weli salaada lagu oogayo fagaarayaal loogu talagalay oo dowladdu ay cayimtay iyo masaajidda waaweyn ee dalka dadku aad ayay u soo labisteen islamarkaana waxay isugu marxabaynayaan munaasabadda ciidda ciidul adxa iyaga oo dhar aad u qurux badan wata dhinaca kale waxaa jira in xoolaha
si aad loo iibsanayo tan iyo shalay toole isla markaana marka salaadda ciidda laga soo baxo sida cadada ahayd la qali doono odxada oo la odxayn doono axmed wadooyinka caasimadda waxaad ku arkaysaa dad oo koox koox u socda iyagoo aad u labisan waxay iskala imanayaan xaafadaha kala duwan ee magaalada tan caasimadda iyaga oo tegaya meelaha loogu talagalay salaadda ciidda in lagu tukado sanadkan ma jiraan xayiraadihii badnaa ee cudurka covid 19 ee dowladdu ay soo rogtay sanadihii aan ka soo gudubnay ee ku saabsanaa salaadda ciidda taasna waxaa sabab u ah taglaalka oo dadka jabuuti ay si aada u qaateen shaqaalaha dowladda oo lagu amray isla markaana waajib looga dhigay inay qaataan taglaalka si looga gaashaanto cudurkan in mar kale uu saameeyo oo wejigii afraad uu saameyn ku yeeshay dalkan jabuuti marka xayiraadihii badnaa waa la qaaday dadku koox koox ayay u socdaan haddii ay tahay wiilasha iyo gabdhaha iyagoo oo tegaya fagaarayaashaasi loogu talagalay axmed adiga iyo dhagaystayaashaba waxaan idinkaga tegayaa ciid wanaagsan ciidda ciiddeed ilaahay si caasimaad lahay nagu gaarsiiyo ciid wanaagsan ayaanu leenahay karaal hada dhagaystayaalkaasi wuxuu ahaa wariye maxamuud cusmaan bulxan oo isagu markaasi jabuuti nooga soo warramayay garow waa inoo soo socotaa halkaad nagala socotaana walaantaafka soomaaliga ee bbcda BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. Dhanka magaalada Hargeysa iyo sida saaka dadka ay ugu dabaaldegayaan ciidda waxaa khadka taleefanka imika si toos ugu jira wariyaha BBCda Sadiiq Maxamed Burmad Sadiiq ciid wanaagsan bal magaalada Hargeysa iyo saaka sida dabaaldegga ciidda uga bilaabay. Ciid wanaagsan subax wanaagsan ayaan idin leeyahay dadku waa xilligan oo kale waxay u dareerayaan oo ay kuud isugu yihiin degankoodiin dabal oo ka mid goobaha lagu ogeeyo cudurada salaadda ciidda haatan waxaad ku dhowdahay waqtigii salaadda la gelayay oo dadku ay isugu wada yimaadeen aad u fara badan iyagoo ku tukanaya intooda ugu badan goobo banaana ah oo loogu talagalay oo shalay ilaa xalay laga sii shaqaynayay la sii nadiifinayay la meydhayay la sii rushiinayay xafad waliba waxay samaysatay meel banaan oo ay kasii shaqaynayeen oo ay diyaarinayeen oo ay ku tukanayaan marka waxaa haatan socda qudbadihii culimadu ay ka jeedinayeen marka goobahaasi iyo takbiirtii ay ka jeedinayeen ciid mubaarak baan idin leenahay intaa kadib salaadda kulley waxa weeyaan weli waa subax iyo waa beri hore marka laga dareero ayaa damaashaadkii dabaaldega farxadda ciidduna ay si rasmi u bilaabi doontaa iyadoo ay tahay ciiddii odxa oo kulley dadku markay guryahooda u laabtaanna ay hawshii kale qalliinka xoolaha iyo waxaasi ay sugayaan dhalinyarada iyo caruurtuna ay sugayso goobihii ciyaaraha iyo dabaaldegyada inay tagaan aada ayuu mahadsan yahay Sadiiq Maxamed Burmad ayuu ahaa oo khadka si toos uga jiray magaalada Hargeysa dib aan ugu laabto magaalada Garowe iyo sida maanta dadka ay ugu darareen goobaha markaasi ciidaha lagu tukado wariye Axmed Awil Jaamac ayaa ka waramaya ciise saaka deegaanada Puntland waa laga yidayaa hase yeeshee waxaa jirta cudurkan coronavirus in uu saameyn ku yeeshay qaabka loo tukan jiray dad badan oo isku soo bixi doona ma jir doonto hase yeeshee dadku waxa ay salaada ay ku tukan doonaan masaajidda iyo goobaha kale ay ugu talagaleen inay salaada ay ku ogaan sida la socotina cudurkan coronavirus afar iidood ayuu hadda jiraa waxaana jirta in uu salaada qaabka loo tukan jiray uu saameyn ku yeeshay bahda wasaaradda caafimaadka ee Puntland digniino kala duwan ayaa dadka ay u jeedinaysay si ay taxadar ay u muujiyaan waxaana arintan wacyigelinta ay ku aadaneed in ay dadku ay iska dhowraan cudurkan coronavirus maadaama hadda uu yahay mid aan saameyn badan oo muuqata aan si lahayn hase yeeshee waxa jirta oo laga cabsi qabaa in uu soo laba kacleeyo oo uu faafitaan uu sameeyo cudurkan dunida dhibaatada ba'an ku reebay
iyadoo sida la socotid ciidan waa ciida gowraca waxa jirta in saaka ay magaalada xaafadaheeda oo ari uu ku xiran yahay maantana marka waxa la filayaa in dad badan ay hilbay ka dhargaan waxana jirta iyadana hay'ado kala duwan in ay dadka danyarta ay u sameeyaan in ay xoolo ay u qalaan awl wajiga saaki hili wadaar si aad ayu maasan yahay wariyaha ahmed awl jamaa magaalada garoow jooga iyo ha dhanka iyo magaalada jigjiga ee xarunta dawladda deegaanka Soomaalida hadii aan aadno saaki dadka waxa ay u dareereen goobaha markaas ciidaha lagu tukado ismaaciil burgabo oo ha wariyaha madax banaano ku sugan jigjiga ayaa markaas ka waramaya subax wanaagsan ciid mubaarak ahmed oo adiga iyo dhageystayaashaba waxaan idin ku hambalyeynayaa farxadda ciida saaka ciid ul adhiyadan 1444-aad magaalada jigjiga si weyn ayaa looga dareemaya subaxnimo horeba sida caadiga ahayd waxa hadda ku sii jeeda garoonka kubada cagta oo halka ay ka dhici doonto salaada ciida iyo munaasabadaba takbiirta ka bilaabatay masaajidada magaalada jigjiga salaadii subax kadib ayaa ilaa yahaatan la maqlaya dad wajiyadooda ay xadi kam muqato oo shakhsi iyo koox koox u socda ayaa wali ku sii qulqulaya garoonka kubada cagta ee maamulka magaalada Jigjiga oo ku yaala bartamaha magaalada Jigjiga waa halka loo yaqaan kililka inta badan wadooyinka gala ama ku soo dhawaada garoonka kubada cagta ee magaalada Jigjiga iyo wadada weyn ee halbowlaha ah ayaa marka u sii dhawaato garoonka waxay ka caagantahay oo laga celinaya gaadiidka si ay dadka lugaynaya aysan ciriiri u dareemin cimilada gudee magaalada Jigjiga waa mid qabow oo mararka qaar kood roob ayaa tixdixaya taana waxa weeye maalmihii la soo dhaafayba qabow ayaa laga dareemayay magaalada Jigjiga si guud waxa xusid mudan marka munaasabada ciida ama munaasabadaha waaweyn ay soo dhawaadaan waxa dhaqan lala qabatay noqotay in xalay oo kale magaalada Jigjiga feedback la kala seexiyay oo hay'adaha amniga ay u diidanayeen wadooyinka waaweyn ee laamiga halbowlaha magaalada ah inay maraan gaadiidka dadweynaha taasoo arkiis marka qarkood dad dukaameysanaya oo wali ciidii u dukaameysanaya inay ka cabanayeen istaajinta iyo waliba kala xareynta gaadiidka dadweynaha magaalada Jigjiga oo bajaaj u badan si guud ciidan waa ciid deegaanka Soomaalida looga ciidayo si guud amni iyadoo qulqulatooyin ee dagaalka ay ka socdaan qaybo ka mid ah dalka Ahmedow wari Ismaaciil Burgabo oo ku sugan magaalada Jigjiga waa mahsan yahay hadii aan u soo laabano magaalada Nairobi xalay laga maseexan xaafada Isli suuqyadeeda xalayto oo dhan way furnaayeen waxa aad mashquul badnaa goobaha laga gato xalwada iyo ama xalwada laga gato iyo waliba goobaha kale ee dharka lagu tolo ayaa aad mashquul badnaa oo magaalada laga maseexan imika waxa ila fadhiya Ciise Xaaj Cabdulla oo soo saaraha barnaamijka dalkana Kenya waxa wali ka jira cudurka corona isla markaana waxyaabo badan ayuu kaga duwan yahay oo tilaabooyin badan oo lagu hortagayo ayaa la soo saaray waxa la xadiday tirada goobaha ku tukan karta Ciise bal dalkana Kenya ka waran sida looga ciidayo gaar ahaan tilaabooyinka la soo saaray Ahmed sida aad sheegtay xalay ba horta magaalada waxa ka jiray dhaqdhaqaaq dadka ciida siday u dareemayaan ayaa laga dareemay laakiin waxa uu ku akeed ilaa 10kii habeenimo waayo bandow ayaa ka jira dalkan Kenya marka wixii ka horeeyay 10kii habeenimo goobaha timaha lagu jirto ragga aad bay u buux dhaafiyeen oo nin walba 10ka ka hor gaarsi ayuu lahaa oo bandowgii ku soo galin goobaha mareeha lagu talanayay xalwada wixii iibsanaya suuqa iyo dhaqdhaqaaqada xaafada Isli Soomaalida ku badan tahay wixii 10kii habeenimo ka dambeeyay magaalada way dantay oo boolis ayaa roondo sameeyay meel walba maanta aan u soo noqonnay ciidda ay jirto dalka wuxuu kaga duwanay goobaha kale ee in talaabooyinka lagu xakamayo cudurka safmarkii COVID-19 in lagu hortagi doono waxyaabo badan masaajidada waxa la sheegay Ahmed in 100 qof oo kaliya ku tukan doonto haba sheegin magooyo barxad ee dadka isugu iman jireen xaafada Isli iyo South Sea iyo goobaha kale ciidda lagu oogi jiray lagu tukan jiray ma jirto waa masjidko oo 100 qof nin walba oo saligiisa wato ay gali karaan saacadiiba wixii haatan ka bilaawdo marka goobti lagu gaaro 3 saacna in la soo xiro doono oo boolisku ay dadka
وشيء دوران إني حرسان أف حركة يصيدوا كلا جواها مسجد كبر نفتر كذا لما قال كرو أضو أفصاب أو وذن مركب أدب يقول دو أنت لكن وقوي برهدين إجنو دتكو سدي هراء ويكد دو أنت هاي أو جوا برحد وين يسوق صبح دوران سدي دتك يدونا لكن أي دو صار سيت بولس أيات جوج أو والإعلان يا دتك وحلق إعلان إسمح جلنا أحمد وسعودك كورونا وصن وفافين هذا يوم سنتها عيسى عيد ونكسن كل عام وأنتم بخير.